دوكسيغا نورالدين قيبتي سا شيخ مدري مقالة دهارجيسا ايا جاني كي دنبه ماانتا سيراس ميوسو قبا قبيي ترتان عياري دينا عاكوبة دا عاكتا او دحيي فسالادا دوكسيغاسي وحنا قوبتوغ هاي حريتان كي سي سعيد دو چاما عالي او كمي دا مدانا ياشا قولاها ديغان كدقما دهارجيسا مامولاها قودة دوكسيا دا سرائي نورالدين كورميراها دوكسيا داسي iba furka xiritaanka tartan ciyaareedkanina waxa hadalka ka soo jeediyay maamulaha qaybta dugsiga sare ee Nuruddin Sheikh Madar Cawke Cabdiraxmaan Maxamed oo ka warbixiyay muddadii tartankani uu socday iyo halka uu ku soo gabagabobay een Ilaahay baa ugu horeyn mahad leh marka labaad waxaan mahadinaynaa ardayda aadkii aadka u qiimaha badan ee ka koobnayd 12ka fasal ee muddada halka bilowda tartamaysay kuna tartamaysay tartankii tartan ciyaareedkii iskuulka uu dhigayay sanad dugsiyeedka 2022 2022 aad iyo aad baan ardayda u mahadinaynaa waxaanu kala mahadinaynaa maamulka guud ahaan iskuulada Nuruddin oo run ahaantii si hagar la'aan ah tartanka dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan baa uga qayb qaatay waxaanu hambalyo aan la soo jeedi karin la soo koobi karin siinayna macallimiintii ardayda ku tabacday oo runtii tarbiyada iya akhlaaqda iyo nidaamka maanta aanu arkayna u ciyaarayaan run ahaantii qayb weyn ka qaatay oo barbaarinta xaqooda ka timid ilaahay baa mahad leh een tartankan run ahaantii wuxuu ino soo socday muddo hal bilah bisha is arag buuha naadi waliba naadi buu arkayay ujeedada tartanka loo qabtayna wax kale ma yahayne waxa ay idinay ardaydu isbartaan maadaama oo fasalada 1 ilaa 4 form 1 ilaa form 4 la tartamayay inay ardaydu isbartaan een walaaltinimada iyo ardaynimadu waa marxalad aad iyo aad u qiimo badan oo run ahaantii bini'aadamku soo maro marka bal xiriirka fasalka ardayda ka dhaxeeya inaannu geyno garoonka kubadda cagta oo run ahaantii kubadii ay keento isjacayl iyo walaaltinimo iyo isbuholyo gaar ah ay keento ayaanu ugu talagalay hadaan nahay maamulka dugsiga Nuruddin Sheikh Madar insha Allah tabaarakallah labada kooxood ciyaar qurux badan oo aad iyo aad u caqiibo labay soo bandhigeen laakiin guushu waxay raacday naadiga la yiraahdo 4B bay raacday waxaanay ku raacday saddex dhibcood iyo eber ayay ku raacday hambali ayaan leenahay kooxda 4B ma insha Allah tabaarakallah baan u leenahay Siciid Jaamac Cali oo kamid mudanayaasha golaha deegaanka caasimada Hargeysa isna halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyay dadaalka ay sameeyeen maamulka iyo ardayda dugsigani isagoo hoosta ka xariiqay in dugsigani uu kamid yahay hormuudka waxbarashada Soomaaliland waxaanu galabta ku suganahay garoonka Future aan u joogno gabagabada koobka iskuulka Nuruddin uu qabtay ardayda form 1 ilaa form 4 oo muddo bil soo socday sharaf ay noo tahay inaan ka soo qayb galo xafladan si aan u dhiiri gelino iskuulka Nuruddin oo ah hormoodka iskuulada Soomaaliland iyo ardayda uu socday koobkaniba inaannu dhiiri gelino waan idin hambalyeynaynaa arday iyo maamul hanba kulamada noocan oo kalaana waan dhiri gelinaynaa inaad qabataan idinka oo la kaashanaya ee wasaaradda ciyaaraha iyo sportskaba gol deegaan ahaana sidaad ka warqabtaan waxaanu hadda aanu bilownay inaanu degmooyinkii aanu qabanno ee wareeg sports aanu qabanno sideedii degmada Hargeysa ilaahay idinkiina kulamada dambana waan iska kaashan doonaa iskuul ahaan iyo dawladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada wasaaradda sportska ciyaaraha kormeeraha dugsiyada sare ee Nuruddin Cabdi Shakuur Cali Xuseen oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa dhankiisa hambalyeeyay tartan ciyaareedkani uu socday dugsiga Nuruddin qaybta Sheikh Madar aan ardaydaasi ciyaartay soo bandhigeen iyo sida ay u tartameen waan bogaadinayna guud ahaan kulay waqtiga kooban oo salaadii baan joognaa waxa rajaynaynaa inaynaan halka ku joojin ee iskuulada qaybihii kalena aynu la soo tartanno oo aan iyagana is soo aragno Ismaaciil Maxamuud Cakuush maamulaha dugsiyada sare ee Nuruddin oo isna halkaas ka hadlay ayaa u mahad celiyay ardayda ka qayb gashay tartankan iyo maamulka hirgeliyeyba maamulka dugsiga ayaa u mahad celinayaa oo iyagu soo agaasimay oo isku soo dubariday tartankan aadka u qiimaha badan leh oo loogu talagalay markaas sida ay sheegeen maamulaha iyo kormeeruhuba in ardaydu ay isdhexgal sameeyaan sportsku waxbarashada ayuu ka midii warshada qayb ka mid ah weeyii marka maamulka aad baan ugu mahadcelinayaa si ay u soo runtii u soo agaasimeen ardayda ugu soo diyaariyeen tartanka qiimaha badan leh waxaan u mahadcelinayaa 12ka fasal ee maamuluhu sheegay ee halkan soo tartamay
sida qiimaha badan loo soo tartamay waxaan gabagabadii u mahadcelinayaa oo aan runtii u hambalyeynayaa labada fasal ee isugu soo baxay finalkii isugu soo baxay ee halkan maanta ku wada ciyaaray ciyaartu dhaxmartay labadooda fasal boortu way guuleysteen fasal kaliya muu guuleysanay labadooda fasal boo way guuleysteen sababtoo ah labadooda fasalba waxay ka soo dhaxbaxeen tartankii aadka u qiimaha badnaa ay fasalada intaa leeg ku soo wada ciyaareen markaa labada fasal boo aan u mahadcelinayaa runtii waanan hambalyeynayaa waan bogaadinayaa waxaan gabagabadii u bogaadinayaa oo aan runtii aad runtii ugu hambalyeynayaa fasalka foonfoorka ah ee guushu ay raacday markaasi oo maanta iyagu ku guuleystay tartankii soo socday walaalahooda foomtuuga ah ee soo dadaalay ee halkaas soo gaadhayna iyaguna kaalintii labaad bay galeen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad bay markaa isu galeen marka labadooduba waan runtii u hambalyeynayaa jawaaistana haddaan guddoonsiinayaa runtii waan inu sii wadaynaa oo ma aha un mid aynu ku joojeena halkane tartanada iyo sportiska waa sii wadi doonaa insha allahu tacaala waxay noogu xigaya kii orodka ay noogu xigaya oo isna inoogu xigi doona oo iskuulladeena oo dhan ay ka wada qayb qaadanayaan aad baan u dhiiri gelinaynaa in ardaydu waxa weeyaan runtii sportiska oo waxbarashada ka mida la soo nooleeyo oo waxa weeyaan runtii ay aada ugu dadaalaan aad baan ugu dhiiri gelinaynaa ugu dambeyn waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda ku guuleysatay oo ahayd fasalka 4B maxamed cabdi qalinle muqbaahiyaha bulsho hargeysa